بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمانة سحبتي إذا مالك استجبته وسلامتي سلامك بعدي وحربة إن يراك هذو أرماه الصوماليا وبنتلان وسكودقان وحبذا دولة بنتلان ومانوكا بنتلان وحاول علينا إن وحلي رادو 4.5 جرين دولة صوماليا إمام ولدك الحول علينا 4.5 محمد ذاتك خفض مشو كسوجي السياسي دي سو فكري هاي ان واحد يبانا ملحن لكن ودي سويدين تمضنا وحيت هاي سيدة دولد نيمو سعوت اللوه اللي كنا ان رؤانتي تلك صومالي اللي سكولوها السيقى اللوغة باحية هاي انو اسراعه اسقاطه اسو قرادو حول بضح لستو هدي قفو الباء وعقبات سميستو السيقى وقاره taa hay macna ka taa oo suhor u socod ka Soomaali inaad diidantiin in dowladda Puntland oo yaraan 4 bilood waxa looga doojitaa ayadoo aan ogsoonahay in loo socdo 2016 doorashooyinka agoos loo socdo in dowladda federaalka lagu mashquuliyo wax noocaas ah hadii ay jirtaas marra loo baahnaa ka socdo dowladda waxa lagu haystaa in doorashooyinka qabato waxa lagu haystaa in ay xaliso arrimaha 4.5 ka Puntland loo laayay waxa lagu haystaa arrimaha Iran in dawladdu ay xaliso in waxyaabo badan aqaldan oo wuxuu dawladnimada ma ahan lugta adigu ka gooy ma ahan dawladnimada war dawladnimada hadii la baas gareeyo oo mar walba si wanaagsan loo wado maalinta adigu xil aad qabato waxay ku tahay oo din ka fuqday nabar adiga ka fuqay yani wax ka qabatay laakin hadda dhamaantii ka wada shaqeynayna dawladdu lug ka gooy si dawladda u dhacdo dawlad kale u imaato halma ani sidaas qaba halma Soomaali inay hor u socoto dilo baahay waxa aaminsanahay dawladda in la taageero dawladda hala taageero macnaheedu waxa ku leeyahay ma ahan Xasan Sheekh hala taageero ee 4 sano xukuumadda noo jirta hala taageero waxyaabaha dhacaya ceebta waxa keenay annaga khald keenna waa annaga xuquuqdad ma u jirto waa annaga suxmeen annaga aan suxmeenayn walaalayaal Soomaalinimo marka kala boo u urudaan Soomaalinimo waxa ku raadisan Soomaalinimo dawlad ku raadiya Soomaalinimo ku raadiya dawladnimada Soomaalinimo ku raadiya horumar in wadankan gaaro waxa waxa socday aadan ugu xumahay kan anaga sababsanay waxaan maadsantihiin xaqiiqda qabaynaa insha Allah.